soo dhawaada saaxiibayaal ha iloobina inaad muuqaalkani layg saartaan maantana waxaa marti inoo ah walaasheen maryamo taas oo doonaysa in markii ugu horreysay ay nala wadaagto qisadeeda xanuunka badan waxa ayna ku bilowday sida tan soo dhawaada saaxiibayaal magacaygu waa maryamo waxaan ahay gabar ku jirta da'da sodoomeeyada maxaas ayaan ahay ma nin ayaan u doonanahay maya maya intaas midna ma ihi inkastoo aan nahay reer lacag leh haddana hal nin xitaa ima soo doonan ilaa haddana ma garanayo sababta laga yaabay inaanan qurxoonayn ama inay ka cabsanayaan aabbahay kaas oo awood badan ku leh magaalada maalin maalmaha ka mida anigoo fadhiyo maqaayad oo quraacanaya keligay ayaa waxaa ii soo dhowaaday ninqiyaasa artajir ah asagoo dhowl la caddaynaya ayuuna yidhi soo dhowow suurtagal ma tahay inaan fadhiisto erayo kooban inaan kugu dhaho oo keliya ayaan u baahanahay wadnaha ayaa i garaacmay waxaana ku idhi dabcan waad fadhiisan kartaa wuxuuna igu yidhi dhowr maalin ayaanku arkay adigoo maqaayadan imaanaya magacaygu waa axmed waxaana ka shaqeeyaa xarunta maqaayadda ka soo horjeeda in badan ayaan ku raadinayay waana kaa helay waxaana rabaa inaan kusoo doonto anigoo faraxsan ayaan ku idhi waa inaan kasoo fikiro arrintaas waxaana u sheegayaa aabbahey waxaana weydiinayaa waxa uu ka qabo kadibna waan kugu soo warcelinayaa wuxuu igu yidhi hagaag waxaan ku siinayaa wakhti kugu filan waxaan qaatay magaciise iyo xoogaa macluumaad ah oo isaga ku saabsan waxaana u tegay aabbahay waxaan ku idhi aabbe waxaa isoo doonanaya nin naa kale soo furay aabbe ayaa hadalkii iga kala gooyey wuxuuna igu yidhi ma waalan tahay maxaad ku falaysaa nin naa kale soo furay waxaan ku idhi maxaa ku jaban arrintaas xaaskiisii hore waxay weysay caqligeedii wayna waalatay wuxuuna xaq u leeyahay inuu guursado mar kale sida aad arkaysana aabbe waxaa noqday qof da'weyn ilaa haddana layma soo doonan intaan ka badanna ma sugi karo qancinta aabbahay ayaana waqti badan iga qaadatay ugu dambeynna wuxuu igu yidhi samey wixii kula wanaagsan adiga ayaa garanaya wixii kuwu munaasib ah laabtayda ayaan geliyey waana dhunkaday waxaana ku idhi mahadsanid aabbe macaani waan ku jeclahay maalmo kadib waxaan dhigannay xaflad weyn oo soo doonasho ah waxaana ka soo qayb galay saaxiibada qoyska deriska iyo qaraabada rag dumar iyo ganacsato waxaana dadkaasi ka mid ahaa saaxiibadeyda qaaliga ahladan waxay ahayd mid aamusan astaamaha wilwilka ayaana ka muuqanayay wejigeeda waan u dhowaaday waxaana ku idhi ladanay maxaa kugu dhacay waxaa muuqanaysa inaadan guurkayga ku faraxsaneyn way ka labalabaysay kadibna waxay tidi xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa haa ninkan sidiisaba kuma faraxsani maxay tahay sababta uu guurkiinna u dadejinayo si fiican ma u weydiisay waxaan ku idhi dabcan adeeryaalkii ayaa weydiiyey arrintaas ogowna abbaayo fursadan oo kale horay iyo ma aysan soo marin manara inan iska dayaco xafladda ku raaxayso welwalkana iska dhaaf xafladdii way dhammaatay dadkii oo dhanna way kala tageen axmed ayaa iisoo dhowaaday wuxuuna igu yidhi maryamo ma inu rabo inuu nagu dheeraado waktiga guurkeennu waa inaan dedejinno arrimaha guurkeenna waxaan ku idhi laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aan u baahanahay waxayna qaadanaysaa wakti badan wuxuu igu yidhi isku day inaad iska kala yarayso howlahaas anigu waxaan leeyahay guri dhan oo diyaarsan xaflad aroosna madhigana waxaan ku idhi maxaa dhacay waad ila kaftamaysaa soo maahan mase daalkii xafladda ayaa saameyn kugu yeeshay wuxuu iigu jawaabay maya khalad ha ii fahmin xaqiiqatan waxaan rabaa inaan safar galno isla marka uu guurkeennu dhaco waxaana hal bil kusoo qaadanaynaa mid ka mid a hoteelada ugu caansan dunida arrintaasna waxaa iiga baxaya kharash farabadan farxad ayaa wejigeyga ka soo muuqatay alla farxad badanaa asagu wuxuu ku fikerayaa inuu ifarxad geliyo aniguna waxaan diidayay fikirkiisa waxaan ugu dambayn ku idhi samayn wixii aad munaasab u aragto waan ku kalsoonahay go'aammadaada axmed wuu baxay aniguna waxaan aaday sariirtayda waxaa ila soo xiriirtay ladan waxaana u sheegay wixii aniga iyo axmedna dhex maray oo faah-faahsan waxay igu tiri ninkan wuxuu sii siyaadiyey shakigaygii uma malaynayo inuu khayr kula doonayo qalbigayguna kuma xasiloona arrintan waxaan ku idhi iska dhaaf waswaaskaladanay haddana waan iska jiifanayaa aad ayaan u daallanahay shaqooyin badanna way isugayaan ee habeen wanaagsan waxay igu tiri waxaan alle ka baryayaa inuu ku dhowro oo ku ilaaliyo ee habeen wanaagsan taleefankii ayaan iska xiray waana jiiftay markii subaxdii la gaaray waxaan ka soo adeegtay suuqa usbuuc ayaana ka soo wareegtay axmed ayaana la soo xiriiray aabbe si loo dhammeeyo hawsha meherka kadibna waxaan dhammaynay wax walba oo ku saabsan guurkeenna goorsooyinkaygii ayaan xirxirtay waxaana yimid axmed si uu ii wado waxaan ku idhi waxaa lagaa maarmaan ah inaan soo sagootiyo saaxiibaddayda ladan maxaa yeelay ay la an -al aad ayay iiga welwalaysaa wuxuu igu yidhi waxaad booqanaysaa marka aan soo laabanno waxaan kadib dhacnay diyaaradda waxaan ku idhi waan ku baryayaa suurtagal ioma ahan inaan baxo anigoo aan arkin kadib markii aan ku celceliyey ayaan waxaan aadnay guriga ladan waxaana sagootiyey annagoo ilmaynayna waxayna igu tiri ugu yaraan isii adreyska hotelka aad u socotaan waxaan ku idhi axmed wax walba wuu ka soo tegey aniga ayaana ku soo kadiyey mana rabo inuu ii sheego faah-faahinta safarka balse ladan ayaa u tagtay axmed waxayna ka dalbatay inuu u sheego ciwaanka hoteelka dood dheer kadibna way ku qancisay arrintaas waxayna ka qaadatay adreska hotelka waxayna tirhi waxaa laga yaabaa inaan halkaas idinku soo booqdo si uu qalbigu iigu dego diyaaraddii ayaan raacnay axmed ayaana isiiyey cabitaan wuxuuna ii sheegay inuu iga caabinayo hurdada daalkana uu iga kala yaraynayo waxaan gaarnay magaaladii aan u soconnay waxaan dareemayey culays fara badan madax xanuun ayaana iga dhammaan waayey waxaan galnay qolkeennii hotelka waxaana isku tuuray sariirta mana aanan awoodin inaan madaxayga kor u qaado wuxuu igu yidhi waxaan u malaynayaa inaad safarka ku soo daashay ee iska jiifo marka cashada la gaaro aniga ayaa ku soo kicin doona macaanbadanay waxaan ku idhi aniga weligay sidaan la iima qaban safarna waan geli jiray wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa inaad welwel dareentay ee naso hoteelkii ayuu ka tegey aniguna waxaan galay hurdo dheer markii fiidkii la gaaray axmed ayaa ii soo laabtay wuuna i kiciyey waxaan arkayay saxan ay ka buuxaan cuntooyin kala duwan aad ayaana u gaajaysnaa laakiin qandhadu kama aysan faaruqayn madaxayga wuxuuna is siiyey kaniini wuxuuna igu yidhi waxaan kaaga keenay farmashiga madaxxanuunka ayuuna kaa kala yarayn doonaa kaniinigii ayaan liqay cunto yarna waan cunay laakiin cuntadii markii aan cunay ayaan bilaabay ma tag waxaana haleeyey wax walba axmedna waxaan ka haleeyey bishii malabka isbuucyada ayaa xowli inagu dhaafay aniguna kama aanan bixin hoteelka labamar maahane xaaladeydu way sii xumaatay waxaana bilaabay inaan dareemo cabsi iyo argagax waxaana sawiranayay bahallo aan caalamkaba ku noolayn waxaan alle uga mahad celinayay in axmed uu garabkayga I'm going ouidaryeelayey wuxuuna iila dhaqmayay si naxariis leh ayadoo xaaladeydu ay xun tahay si fiican uma aanan garanayn waxa igu dhacay waxaan ka dalbaday inaan u laabanno magaaladeenii waxaan ku idhi waxaan u xiisay waalidiinteyda waana inaan laabto si aan u arko waxaa laga yaabaa inaan xanuunkan u dhinto wuxuu igu yidhi waa maxay hadalkaas adigu waxaa tahay gabar dhallinyaro ah waxaa kugu dhacay madax xanuun isbedelka cimilada darteed xaaladaaduna way wanaagsanaanaysaa waadna laabanaysaaadigo arrinta ayaan aad ula yaabay waxaana ku idhi ilaa hadda ma la xiriirtay aabbe meeqo maalmood ayaanse halkan joognaa wuxuu igu yidhi ha ka welwelin aabbaha arrintiisa isbuucan ayaan dhammaysanaynaa waana laabanaynaa waadna arkaysaa aabbaha mana ahan inaad murugooto hurdadaydii ayaan ku laabtay mana aysan awoodin maskaxdaydu inay wax qabato isbuucii oo gaabisa ayaanana dhaafay indhehayga ayaan kala furay waxaan isku dayey inaan ka soo kaco sariirta waana awoodi waxaana u yeeray axmed laakiin ma uusan joogin xilligaas taleefonkaygii ayaan baadi goobay asagana ma aanan helin sidoo kale kama aysan soo wareegin ilbiriqsiyo ilaa ay iisoo galeen laba nin oo ku labisan dharcadcad kadibna waxay ku wada hadleen erayo aanan fahmayn waxaad ma moodaa inaan caalamkale joogo waxaan waayey maskaxdaydii waxaana ku soo kacay codka axmed asagoo la hadlaya nin dhar madow ku labisan ninkaas oo watay warqado waxaan maqlayay ninkii dharka madow sitay oo dhahaya tani soo maahan warqadii dhakhtarka axmed ayaa isoo fiiriyey wuuna dhoo la caddeeyey wuxuuna iga dalbaday arrin laakiin ma garanayo wuxuu ahaa arrinkaas hurdadaydii ayaan ku laabtay mar kale alle oo keliya ayaana garanaya inta maalin ee aan hurdayey waxaana ku soo kacay kaylada ladan waxay igu tiri maryamo macaanto muxuu kugu sameeyey ninkii dhagarta badnaa soo kac waan ku baryayaa indhehayga markii aan kala furayba waxaan arkay labadeydii waalid iyo booliiska ugu dambayna waxaan dareemay amni waxaana alle uga mahad celiyey in ladan ay qaadatay adreyska hotelka waxaana idhi axmed aniga ayuu idaryeelayay mar walba ee aaway hadda ma wax dhib ah ayaa soo gaaray laakiin iima aysan jawaabin hoteelkii ayaana iskaga baxnay aabbe ayaa ii waday isbitaalkii ugu dhowaa dhakhtarkii ayaana baaray xaaladdeyda wuxuuna sheegay inaan gargaraacayay albaabka waalida bilowga waalidana aan hadda ku jiro muddo kadib waxaan ku laabannay gurigeennii ladan ayaana iiga sheekaysay wax walba oo dhacay waxayna igu tiri ninkan khiyaanolaha ah sabab kale kuuma uusan soo doonan aniguna horey ayaan uga shakiyey waxaan aragnay isbitaalka ay ku hurdayso xaaskiisii hore wuuna khiyaamay waxayna weysay caqligeedii oo dhan wuxuuna la wareegay dhammaan hantideedii wuxuuna ku kalifay inay isbitaalka iskaga dhex jirto hadafkii uu adiga kaa lahayna wuxuu ahaa inuu helo hantidaada dhaxalkaada adiguna aad waalato waxaan la yaabay waxa uu sameeyey axmed laakiin gabarnimadeydii way iiga nabad gashay oo hal marna ma aanan wada cibaadaysan aabbahay ayaana maxkamad la tegey mana uusan ii oggolaan inaan mar kale la kulmo saaxiibayaal waxaan idinkula talinayaa inaad guurka ka daahdeen yaysan idinku kallifin inaad cid kasta iska guursataan waana inaad iska hubisaan inuu yahay qof wanaagsan iyo in kale waana muhiim inaad ogaatid wax walba oo ku saabsan qofka aad doonaysid inaad wada noolaataan inta noloshiinna ka dhiman waan isku waafaqnay ayaan filayaa hagaag haddana waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambe nabaaddiino